saada cali warsabe magaceeda lagu xusayo ay ku xusayaan labada nin ee dhalinyarada ah ee midna uu yahay xasan cabdiyare midna uu yahay cabdirasaaq maxamuud oo ku magac dheer master xidig ama ss c ku magac dheer iyadoo koobkan uu ka madax bannaan yahay wax dhehaa siyaasad run ahaantiina arrimaha bulshada dhallinyarada isboortiga ay aada uga qayb qaadan doonto ayaan run ahaantii ku xusaynaa dhallinyaradan run ahaantii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wixii la mid ee ku soo biiraya ee gobolka wax taraya iyona sidoo kale waan soo dhoweynaynaa run ahaantii sidoo kale iyana waxaan xusaynaa ama aan dhallinyarada u sheegaynaa dhallinyaro dad isku mida baa tihiin dad walaalaa baa tihiin dadkii isboortiga gobolka ay maanta matelayay waa idinka dadka la xusay waa idinka sida hambalyada laynagu hayo ee wax laynii tarayo ee laynii sharfayo in aad ina wax u sharaftaan akhlaaqda ku dadaashaan aqoonta ku dadaashaan ee aada isqadarisaan arrimaha bulshada iyo nabadgelyada aad ka shaqaysaan ayaa maanta run ahaantii koobkan laynagu qabtay koobkan haddii sida uu yahay waajibaadkiisa aynu gudanno waxa aynoogu xiga koob ka qiimo badan koobkan hadda laynoo qabtay run ahaantii baa noogu xiga hadda laba nin oo dhallinyarada isxilqaamay labada nin dhallinyarada isxilqaamay labada nin magacoodaan ka dhawaajiyey run ahaantii markan ka dambaysa ee la xusi doono ama xilligan xilligiisa la qaban doono way ka soo badan doonaan koobkan hadda idiin qabtay nimanka dhallinyarada ah in uusan idinka noqonin mid foolxun oo laysku jiitjiito oo laysku maagmaago kubad qurux badan ciyaara si qurux badan u ciyaara waxaan waa kubad waa cadaan iyo madow qof unbaa kuusu raacaysaa sideedaa kooxood mid ka mid unbaa waxa keliya maanta dhallinyaradu ay u baahan tahay waa dhul garoon laga dhiso si uusan mashruuc dambe u baaqan maanta haddii dhul la helo mashruucna baaqan maayo cid istana la waayi maayo laakiinse awalan waa in la helo dhulkii garoonka laga dhisi lahaa dhulkaana ciddaanu maanta haddaanu isboortiga nahay aanu ka rabnaana waa dhallinyarada qurba joogta ee gobolka u dhalatay mana aha cid gaara loo aanaynayo kuwa dalka jooga ee ganacsatada iyo kuwa ka maqan ee gobolada kale iyo dhammaan dadka xilalka haya ee maamulada ku xeeran magaalada ku xeeran cid walba inay ka qayb qaadato in magaaladani ay garoon inay garoon hesho wax la yidhaahdo ama waxyaalo looga baahan yahay koox kasta oo nidaama hadday noqoto ruler iyo regulationkii ama waxyaalahay raaci lahayeen iyo hadday noqoto xeerarkii qaban lahaa waxaanu rajaynaynaa insha allah inaanu la wada wadaagno dibna uga wada sheegno oo aanu kabtamada kooxaha aanu waxayno waxaan tusaale u soo qaadan karaa koox kasta waxaa looga baahan yahay warqadan oo brofilkiya tusaale ahaan kooxdaas oo kale waxaa looga baahan yahay balayer kasta si aan loogu khadamin ama aan la odhan hebel koox hiblana ugu ciyaaray koox hiblana ugu ciyaarayay in koox kasta ay la timaado foonkaas oo foonkani waxa weeye waa magacii balayerka waa ejkiisii ama daadiisii waa weydkii iyo culayska intuu leekaa